محاد كلا سعطا قاب كيلو قسو دوويي مدحويناها جموريا دا سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي مقالة جبوتي حرون تودن كاسي iyo sidoo oo kale sidii loogu qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas ku soo dhaweeyay madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geed mudane bihi oo raisul wasaaraha waddanka Djibouti uu soo dhaweeyay ayaa waxay u muuqatay inuu ka heersareeyay qaabka loo soo dhaweeyay madaxweynaha waddanka Soomaaliya halkan ayaa waxa ka muuqanaya quursi iyo sidoo oo kale Soomaaliland inay la macaamilayso Djibouti maamul goboleed ka tirsan waddanka Soomaaliya waxaaglinta xukuumadda Muqdisho ee Geelli ayaa ah wax soo jireen oo aan ahayn wax ku cusub maanta saaxada siyaasadda ee Soomaalida waxana dhowr mar oo hore oo khilaafka Soomaaliland iyo Soomaaliya uu cirka isku shareeray oo la saftay madaxweyne Geelli waddanka Soomaaliya sidaas oo ay tahay madaxda iyo siyaasiinta Soomaaliland ayaa qadirin u haya madaxda waddanka Djibouti oo ay deris yihiin waxaa labada xukuumadood ka dhaxay cilaaqaad aan buurnayn oo aanay Djibouti Soomaaliland marnaba u hagar bixin madaxweynayaashii ka horeeyay labada xukuumadood ee xisbiga kulmiye ee talada isaga dambeeyay ayaa il gaar ah ku hayay cadaawada ay u qabto Djibouti Soomaaliland waxana ay saari jireen cadaadisyo kala duwan hase ahaatee intii xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland hayaa uu noqday xisbul xaakimka ayaa Soomaaliland waxa ay u soo dhaweeyay waddanka Djibouti hase ahaatee Djibouti wax soo dhaweeyay ma sameyn soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud ee heerka sareeyse ee uu ku qaabilay mudane Geelli ayaa waxa uu ku soo daabacay bartiisa Facebook isagoo ku soo dhaweynaya waddankiisa hase ahaatee soo dhaweyntii mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaas maanta ka degay ayaan meel laba lagu soo qorin marka laga reebo xafiiska madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo sheegay in raisul wasaaraha waddankaasi uu soo dhaweeyay madaxweynaha kuna qaabilay reportka iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliland laga leeyahay oo qaadaa dhigaysay safarka madaxweyne Biixi uu ku tagay waddanka Djibouti su'aasha isweydiinta mudan jawaabna aan loo hayn oo ay tahay inuu ka jawaabo Ismaaciil Cumar Geelli ayaa ah muxuu ku kala dhaweysanayaa Muqdisho iyo Hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed